kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal idin haantiin meel walba aad joogtaan ku soo dhawaada warka TV ga Soomaali Cable idinkaga imaanaya studio soo dhuxu ku leh magaalada Muqdisho warka waxaad la socodsiin doontaan anigoo Salma Xaaj Xuseen qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxa qayb ka ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Sharif Sheikh Ahmed oo ka hadlay howlgalada dalka socda ayaa bogaadiyay ciidanka ku jira dagaalka xildhibaanada golaha shacabka oo maanta ka shiray laba ajendo oo la horgeeyay golaha haweeney hubka u qaadatay dagaalka Al-Shabaab oo ka hadashay sababaha ay u joogto furimaha dagaalka daawadayaal qodobadaasi waxay ahaayeen kuwa ugu door koran warkeena u diyaar garow ayagoo intaasi ka faahfaahsan shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegga korontada Soomaaliya Beko waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir Jubaland Hirshabelle iyo koonfur galbeed Beko waxay siisaa adeeg koronto oo dhameystiran dhammaan 17 degmada ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida airportka Aden Cadde dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah warkii ofitsan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Sharif Sheikh Ahmed ayaa ka hadlay howlgalada dalka socda oo bogaadiyay ciidanka ku jira dagaalka madaxweynihii hore ee Soomaaliya xildhibaan Sheikh Sharif Sheikh Ahmed oo maanta haadiray kulankii golaha shacabka ayaa ka hadlay dhowr qodob oo ay ka mid yihiin howlgalada socda iyo xaaladda dalka xildhibaan Sheikh Sharif ayaa bogaadiyay howlgalada ka dhanka ah Al-Shabaab iyo ciidanka ku jira howlgalkaasi waxaan rabaa inaan u gudbo arrimaha la dagaalanka argagixisada iyo dadaalka socda waa bogaadinaynaa waana runtii arrin fiican maantana ciidamadu waxay soo qaadeen heer rajo laga qabo inay kaalmo kama maarmaan laakiin runtii inay tilaabo fiican la qaadeen tilaabo fiican la qaadi karaan iyaduna waxay u baahan tahay in dadaal intaan ka badan iyo ka shaqayn intaan ka badan la geliyo xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta ka shiray laba ajendo oo la horgeeyay golaha shacabka warkaasi waxa ay noo faahfaahinaysaa wariyaheena Nimcaan Muxuudiin Cardoof xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kalfadhiga saddexaad kulankiisi 24-aad oo uu shir gudoominayo gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aden Madobe kulanka maanta ajendihiisa ayaa ahaa warbixin laga dhageysanayay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka xildhibaan Abshirow taas oo ku saabsaneyd shirweynaha isbeddelka cimilada Afrika uu ka qayb galay gudoomiyuhu sidoo kale ajendaha ay maanta xildhibaanadu u fadhiisteen ayaa ahaay xildhibaanad ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka oo lagu magacaabo xildhibaan Marwo oo shaacinaysay inay u taagan tahay madaxtinimada baarlamaanka adduunka ugu horeyn gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka xildhibaan Abshirow ayaa golaha koor akhriyay warbixin uu ka diyaariyay shirweynaha isbeddelka cimilada Afrika uu ka qayb galay gudoomiyuhu ajendooyinka looga hadlay waxaa ka mid ahaa kow in la iswaafajiyo dadaalada sharci dejinta baarlamaanka Afrika ee la xiriira cadaaladda cimilada iyo sinaanta labo saameynta uu leeyahay isbeddelka cimilada ee ku yaalatay adduunka labadaas qodob loogu nuuxnuuxsaday shirkan muddadii labada maalmood ee uu socday waxaa isugu yimid gudoomiyaal iyo xildhibaano ka socda baarlamaanka Afrika oo qof walbo ka qayb galay adkeeyay inay muhiim tahay in la hirgeliyo go'aamadii iyo talooyinkii ka soo baxay shirkii ka dhacay magaalada Midrand ee Koonfur Afrika shirkaasoo ku saabsanaa siyaasadda cimilada iyo sinaanta Afrika dhexdeeda intaa kadib xildhibaan Marwo ayaa golaha ka hor shaacisay inay u taagan tahay madaxweynaha baarlamaanka adduunka taas oo sheegtay inay muhiimad gaar ah u yeelanayso Soomaaliya dana gudoomiye xildhibaanada sharafta leh guud ahaan ku guuleysiga madaxtinimada baarlamaanka adduunka ay Soomaaliya ku guuleysataa waxay siin kartaa Soomaaliya fursad gaar ah oo saameyn aad u weyn u lahaan doonta taasoo Soomaaliya laftigeeda qiyamkeeda iyo danaheeda kor u qaadaysa kuna yeelanaysa diblomaasiyad baarlamaanka caalamiga ah baarlamaanka caalamka oo dhan
waxaan idin la socodsiinayaa in tartamayaashii u soo gudubtay u soo gudbisatay codsigooda ku aadanaa in ay tartamaan madaxweynaha baarlamaanka adduunka ay aad u farabadnaayeen soona maray marxalado adag maadaama loo ogolaaday in ay tartamaan ama isharaxaan dumarka qaaradda afrika baarlamaanadooda ku dhex jira ama baarlamaanada gabdhaha ka mid ah baarlamaanada afrika ee xildhibaanada ah waxaana intaas sii dheer in la kala reereebay oo la kala soo xulay waxayna ahayd xulashadaasi go'aan qaadasho aada u adag si loo xulo afarta dumar oo ku mateli doona dalkooda waxay ku tartami doonaan kursiga IBU madaxweynaha baarlamaanka caalamka waxaana ka qayb qaadanaya 179 wadan oo baarlamaanada caalamka ayaa tartanka ka qaybgeli doona waxaa mahad allah iska leh oon allah uga mahadnaqaya si aad u dheer inuu allah subxaanahu wa ta'aala suurta geliyay inaan afarta dumar ka mid noqdo oo aan ku matelo soomaaliya kuna soo baxay listigii ugu dambeeyay ee afarta dumar oo ku tartami doona 22-ka bisha oktoobar magaalada angola dalka angola magaalada madaxdiisa luanda waxaana maanta hortiina kaga dhawaaqaya anigoo ka mid ah afarta tartamayaasha ah xilka jagada madaxweynaha baarlamaanka adduunka IBU waxaana idinka codsanaya mudane guddoomiye iyo xildhibaanada sharafta leh iyo xildhibaanada IBU ku jira inay aad iigu taageeraan hawshaas qaran intaa kadib xildhibaanada ayaa aad u taageeray xildhibaan marwo iyagoo soo jeediyey in garab istaag ballaaran loo muujiyo muhiimadda marka uu leeyahay baarlamaanka adduunka waa hay-ad weyn oo caalamka ka jirta oo sida UN ka kaleeta u shaqeysa oo caalamka o dhan uu ku midaysan yahay annaguna aan qayb ka nahay oo 5 xubnood ay nagu matalaan sidii xildhibaankii iga horreeyay saaxiibkii uu ka sheegay halkan institutionka intaas dhan intaana xasuusanno taariikhda soomaaliya waa markii koowaad ilaahay nagu guulay haddaan ku guulaysanay soomaaliya noqonaysa organization caalami ah oo weyn oo heerkaasi gaarsiisanay soomaaliya madax ka noqoto sharaf iyo karaam ay qof kastoo soomaaliya u tahay adduunka oo runtii ah wax aad iyo aad u weyn inay soomaaliya meeshaas ka muuqato gaar ahaan baarlamaanka 11-aad gabar ka tirsan inay halkaas ka muuqato inay sharaf weyn baarlamaankana u tahay soomaaliyana u tahay marka waxaan ku biirinayaa codkayga in la garab istaago oo wax walba wixii karaankeenna ah oo nooga aadan dhinaca guddoonka iyo dhinaca guddiyada kala duwan ee baarlamaanka afrika baarlamaanka carabta baarlamaanka adduunka ee xiriiradii hore loo soo sameeyey in la adeegsado iyo dhinaca saaxiibnimada dowladaha aan saaxiibka nalnahay ama dowladaha aan ka mid nahay ururadooda sida afrika carabta baarlamaanka yani wadamada muslimka waxaana rajo weyn ka qabaa in lagu guuleysan karo arrintaas dadaalkay u baahantay in la geliyo taas in qaadhaan loo jaro annagoo garab taagan xildhibaanada ka ahaan lacag 200 guddoomiye inaad ka jirtid xildhibaanada oo loogu qaareemo baarlamaanka golaha shacabka iyo baarlamaanka adduunka guddoomiye intaasaa kaa codsanaya intaasaana usoo istaagay anaga ka gabdho ahaan anigoo ku hadlaya 40-ka gabdhood ee ku jira golaha shacabka inaanu fundraising u samaynayno gabadha walaasheen ah garab istaag waxay naga mudan tahay inaynu ku garab siino hankeedu meeshaasuu maanta gaadhsiiyey ee intaasoo dhan ka soo shaqaysay ee short listkii soo gashay shaqo waxay u taallaa 2 dhinac guddoonka baarlamaanka oo ka shaqeeya inay la xidhiidhaan baarlamaanada ku jira xubnaha ka ah baarlamaanka adduunka nimca muxuudiin cardafe soomaali kebal xarunta baarlamaanka muqdisho haweeney hubka u qaadatay dagaalka al-shabaab ayaa ka hadashay sababaha ay u joogto furimaha warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheenna maxamed ibraahim in la arko hooyo furin dagaal joogto qorigeeda garabka ku wadato diyaar u ah in ay la dagaalanto al-shabaab waa dhif iyo naadir habeen iyo maalin waxaan u taaganahay in aan ku sii dabagalo shabaabka alqaacidada god allagadki galan aan uga dabagalo insha allahu tacaala uma marsano meegaab mana joogto hulal aroos ama gurigeeda furimaha hore ee dagaalka ayay ku sugan tahay xilli walba
وهايو حلي والبقرب يقاشان واح عيدا مدى كسوغان فريمها هوري الدقالكا مر وديري قلسو الدقالي هندا مرنا وحاي سيدا عروتي دا اوغا فكرتا نولوشا اسكرتا كسوغان فريمها الدقالكا وحان كهاليو وهايو مريان وهايو هايستشان عروره وايدا شايا اوغانا سوفوغا تاي دفاع الدل كيدا دين تيدا يدد كيدا مر آن بوغاناي فريمها الدقال كديغان كهر مدوب عيان كولا كولانايا هوي مريان وحايناي نوغا واربحيسايا شاكده دا قصبتاي اني فريمها كسو حادرتو إيادا هواي عرورتي دا هوي لايهينا نوحان كسو بير عيدنكا هلاجي دو بحرينتا كعدونكا عيدنكا ويسو أبابلي ساس درادت وحان كسو غانا هاي سيديد بلوت جيدا ساس درادت وحالاجا حوريهي شبابكا tuulooyin badan iyo jiqo badan waxaan ku sugnay 8 bilood meeshan waxaanan ugu suganahay on jiidoora aan u taaganahay waxa kamida in ay caruurteedu ay ku noolaadaan farxad iyo reereyn anigana waxaan u taaganahay maalin kasto in aan uga daba galo meel kasta ay galaan iyo godkii kasta ay galaan insha Allah ta'ala meeqa caruur aad ku joogto waxa ay joogto 5 caruur xaafada waxa taala muqukuri anigana waxaan ku suganahay hareer madobo habeen iyo maalin waxaan u taaganahay in aan ku sii daba galo shabaabka alqaacidada god alagadki galan aan uga daba galo insha Allah ta'ala waxaan u diyaar garoobay markii anigo shabaab ayo haasta muqukuri ay na soo weerareen nimanka la yiraado shabaab aan la joogay ay na soo weerareen macawisliida markaas hareer madobaan hada aan taaganahay wiil macawisliidii hore kamid ah lagu dhaawacay saas daraadeed muqukuri oo dhan looga soo gurmaday oo shabaabkii uga soo gurmaday markaas anigoo kaliya ayaan ka soo baxay shabaabkii ayaan soo dhaxmaray jiqda ayaan galay ciidan kasta ciidankii u soo gudbo shabaab ayaan la socodsiinay saas daraadeed aan ku takanobay waa la raacday anigana waxaan galay degmada maxaas saas daraadeed waxaan ku sugnay 5 sano maxaas ka badina hada kacduunkii aan la soo lugalay macawisleedii hada la abaabulay ayaan intaas la joogay 8 bilood la joogaa meeshan waxa igu darneed markii faarax kuushin ciidankii hore oo watay muqukuri lagu weeraray ee carradaas la isku galay ee dawladdu ay meeshaas nooga guurtay markaas waxay dhahayn ninka la yiraado gaalgururi may dhahayn gaalgururi ma garwaaqsan yahay guuldaradu la tagay markaasaan anagoo ka soo horjeedo oo shabaabkii dhex taagan ayaan waxaan dhahay inuu gururi Cismaan guul buu xambaarsan yahay inuu gururi Cismaan guul buu xambaarsan yahay gubtaydii weeyo guul buu xambaarsan yahay oo waa garwaaqsan yahay inaad gaalo wada tihiin insha Allah ta'ala walaalahayna aad iyo aan mahadcelin dagaalada waxaan ka rajaynayaa inay miro dhalaan ay guulo dhalaan oo aan ka guul gaarno haddana way naga fog yihiin meesha uu shabaabku joogo 7 saac ayaa loo soconayaa 7 saacna inaan guureyno oo si baxan bixinayaan diyaar u ma maxamed ibraahin axmed telefishinka caalamiga somali cable deegaanka harmado qodobada dibadana waxaa kamid ah boqolaal qof ayaa ku geeriyootay dhul gariir xoogan ay ku dhufatay dalka maroko warbixintaasi waxa ay noo eegayay wariyaheena cabdiftaax nuur macalin qays wararka ka imaanaya dalka maroko ayaa sheegaya inay sii kordhiyaan qasaaraha ka dhashay dhul gariir xoogan oo habeenkii xalay ku dhuftay wadankaasi dul gariirkan oo cabirkiisa lagu qiyaasay 6.8 ayaa ku dhuftay bartamaha dalkaasi waxaana uu dhacay xalay saacadu markay ahayd 5:11 waqtiga maxalliga markaasi uu cabirkiisa leekaa sida la sheegay 4.9 isagoona socday 19 daqiiqo markii uu dul gariirka bilaawday ayaa waxaa la arkay dhismiyaal burburay dhismiyaal kale oo gariiraya iyo wadooyin burbursan dadka ayaana la arkay iyagoo qeyl dhaaminaya oo cararaya muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa laga arkay kray dhismiyaal ku yaalla magaalada qadiimiga ee Marrakesh oo gabi ahaanba dhulka galay inta la og yahay 600 oo qofood ayaa ku geeriyooday halka 300 oo kalena ay ku dhaawacmeen dhul gariirkaasi ku dhuftay dalkaasi Morocco sida uu sheegay telefishinka wadankaasi isagoo soo xignaya wasaaradda arimaha gudaha waxaa jira dhaawacyo daran oo la dhigay isbitaalada waaweyn oo ku yaalla wadankaasi Morocco kuwaasi oo dhaqaatiirtu iminka ay la tacaalayaan mid ka mid ah dadka deegaanka ayaa wakaaladda wararka Reuters u sheegay in markii uu dhul gariirka bilaawday ay go'aansadeen inay bannaanka uga baxaan guryahooda si aysan dhismiyaasha ugu soo dumin nin kale oo ku sugan magaalada dhul gariirku ka dhacay ayaa yiri waxaan dareemay dhul gariir xoog leh waxaan arkayay dhismiyaal socda dadku dhammaantood argagax ayay ku jireen caruurtu way ooynayeen waalidiintuna way murugaysnaayeen
dhinaca kale waxaa muddo 10 daqiiqo gabi ahaanba hawada laga saaray korontadii iyo waliba taleefannada gacanta si aysan u saameynin dhulgariirka iyadoona hay'adaha ku shaqeeya arintaasii ay go'aan ku gaareen waxaana lagu soo warramayaa in arintaas sidoo kale saameyn xoogan ay ku yeelatay dadkii uu saameeyay dhulgariirka oo doonayay in ay gurmad degdeg ah helaan wakaaladda wararka AFP ayaa sidoo kale sheegtay in hal qoys uu ku xanibin yahay mid ka mid ah dhismayaasha burburay xudunta dhulgariirka ku dhuftay ayaa ku taala bartamaha Atlas ayaa sidoo kale waxaa laga dareemay caasimada Rabat oo qiyaasii 350 km u jirta halkaasii magaalada Marrakesh ee uu dhulgariirku ka dhacay ayaa ah magaalo taariikhi ah oo dalxiis caan ku ah waana magaalo qani ah taasi oo leh goobo dhaqameed taariikhi ah waana magaalada afraad ee ugu weyn dalka Morocco daawadayaal wixii warar ku soo kordha dhulgariirkaasi ku dhuftay dalka Morocco oo qasaarihiisa marmarka dambeysa uu sii kordhaya wararkeenii barnaamijyada dambe ayaad ku daawan doontaa aad buu mahadsan yahay wariyaha Cabdiftaax Qays guud ahaan daawadayaashaasi ayaan ku soo gabagabeynayna warka TV-ga Soomaali Cable oo idinkaga imaanaya studio-son wuxuu ku leeyahay magaalada Muqdisho warka waxaad la socodsiinaysaan anigoo Salmaxa Xuseen inta aan kulmi doono wararkan iyo warar labada waxaan idinkaga tageynaa sidaas iyo nabadgelyo